السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعن داوده كسو دغو 10 kale iyo wixii kale cusub. 10kan maanta waxa uu kaaga imaanaya Koronto Academy oo wixii hadda ka dambeeya 10da aad kala socon doontaan. Waxaan maanta ka hadli doonaa mowduuc la xiriira toddobaadkii hore mowduucii aan ka hadalay oo ku saabsanaa dooda. Qaabka dooda loo qabto. Dooda marka daadiyaha doorka uu ku leeyahay dooda waxa weeyaan marka koowaad inuu xusho mowduuc. Inta aadan dad u yeerin oo aadan qaban dood waxaad u baahan tahay inaad xulatid mowduucii la rabay in laga doodo. Mowduucaas waa inuu yahay mowduuc lagu kala aragti duwan yahay oo adiguna aad og tahay waxa lagu kala duwan yahay. Taas waxay ku saamaxaysaa in kala aragti duwanaanshiyahaas aad og tahay ay keento inaad ogaatid qolo kasta doodeeda waxa ay ku difaacayso oo ay ku naqdinayso dooda qolada ka soo horjeeda. Haddii dadku isku fikrad yihiin oo isku aragti yihiin ma aha iyaduna dood ma noqonayso. Waxa marka aad mowduuc dooratid mowduucaasna uu noqdo mid lagu kala aragti duwan yahay oo waliba saameyn leh. ogow mowduuc hadduusan bulshada saameyn ku lahayn xiisa ma leh. wax laga hadla maaha sheeko kastoo la sameynayo. markaad intaas samaysid tallaabada ku xigta ee ay tahay inaad qaadid waxa weeyaan inaad ka fakartid ka qaybgalayaasha. oo ka qaybgalayaasha waxaad uga fakaraysaa waxa weeyaan kala aragti duwanaanshiyahooda ay kala aragti duwan yihiin iyo dhinacyada ay dooda ka taagan yihiin. mowduuc marka laga doodayo oo uu mowduuc sidaas yahay qolo kasta waxay ka taagan tahay dhinac. isla lambarkaas kaliya tusaale aan soo qaadana lambar 3 qolo kasta oo dhinaca ay ka fadhiday ku xiran tahay waxay u arkayaan aragti bay ka haystaan. marka aragtidooda iyo waxay ku difaacayaan. marka aad xulatid ka qaybgalayaasha adigoo ku xulanaya fikir kala duwanaanshiyahooda ayaa waxa aad samaysanaysaa su'aalo. waa inuu jiraa qofka daadiyaha ah su'aalo u diyaarsan. su'aalahan waxay ku salaysan yihiin doodan iyo waxa lagu kala aragti duwan yahay iyo qolo kasta waxa ay ku difaacayso aragtideeda. marka su'aalahaas aad diyaarsatid doodu waxay u baahan tahay in la kala qaybiyo oo qaybo loo kala qaybiyo. u qaybi marka qaybo u qaybi haddii la isku hayo qodobkaas waa in uu jiro waxyaabo ka horeeya oo in lagu soo heshiiyo ay tahay oo aad categories dooda u qaybsatid. su'aalahaaga adigoo diyaarsaday ayaa la isugu imaanayaa meel dhexe laakiin haddii doodu intay meeshii ay ka bilaabato isla meeshii ay ku dhamaanaysaa. waa inuu jiro wax soo gaabinaya sheekadii oo aad qayb u kala qaadid. sidoo kalena qof kasta oo dooda ka qayb galaya time c waqti uu ku jawaabo c waqti uu ku sharaxo aragtidiisa c hadalka ka dhex gelin hana u ogolaan in iyagu murmaan oo ay hadalka iska dhex galaan. adiga doorkaaga ilaali. adiga doorkaagu waa intaas inaad dadkii ilaalisid oo aad xigtid sababtoo adiga ayaa og meesha ay dooda u socoto. casharkeeni maanta intaas noogu egyahay wixii tala iyo tusaale iyo fikrad ahna waxaad nagula soo xiriiri kartaa emailka ana halkan ku qoray oo ah korontoacademy@gmail.com ama isla facebooka @korontoacademy ayaad nagala soo xiriiri kartaa ama waxaad halkan laftigeeda ayaad comment noogu reebi kartaa. aad iyo aad baad mahadsantahay.